guddida qabanqaabada shirweynaha afraad ee xisbiga talada Soomaaliland haya ee kulmiye ayaa waxay maanta si adag uga jawaabeen eedeymo maalintii shalay ahayd ka soo yeedhay wasiirkii hore ee wasaaradda qorsheynta ee xukuumaddii madaxweyne Siiraanyo Maxamed Aadan Qabyo Tire. Wasiir hore Qabyo Tire ayaa waxa uu ku eedeeyey guddida qabanqaabada shirweynaha afraad ee xisbiga kulmiye inay ka qaban waayeen lacagihii iyo araajidii loogu talagalay inay soo xareeyaan musharrixiinta u tartamaysa hoggaanka sare ee xisbiga kulmiye. Haddaba xildhibaan Axmed Kichande, wasiir hore Axmed Faarax Cadare, iyo guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha Soomaaliland Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, ahna guddoomiyaha guddida qabanqaabada shirweynaha afraad ee xisbiga kulmiye, ayaa waxa ay si wada jir uga jawaabeen eedeymahaasi maalintii shalay ahayd ka soo yeedhay wasiirkii hore ee wasaaradda qorsheynta ee xukuumaddii madaxweyne Siiraanyo Maxamed Aadan Qabyo Tire. Waxaana ay wasiir hore Qabyo Tire ku eedeeyeen inaanu u diyaarsanayn inuu isku sharaxo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada Soomaaliland haya ee kulmiye. Marka waxa weeye arrinkaasi Khamiista ayuu halkan noogu yimi, wuxuu noo keenay maxaan ku dhahay waraaqihii uu musharaxnimada ku dalbariyey yaarjigii, dabeedna halka waa ku shiraynay, buuq badan baa ka jiray. Askartu waxay ahayd niman meesha iska joogay oo maxaan ku dhahay ergooyinka dadkii u socday waxaa ay ahayd inay magaranaysaa kontroolaan. Wuxuu yidhi guddoomiyaha aqalkayga xidhay, buu yidhi aqalkuna hoosta ayuu nooga xidhnaa. Sababta loogu xidhayna waxa weeye si aan u shiri karno oo dadka u socda ergooyinka iyo waxaa iyo maxaan ku dhahay liisaska la xareynayay traafigooda in maxaan ku dhahay liiska ay ahayd wax asaga loogu jeedo may ahayn. Markii aanu shirkii dhammaynay baan waxaanu nidhi waar nin sidaa arjigii iyo lacagtii ayaa dabadda inoo taagan, aynu lacagta ka qabanno ayaanu nidhi. Dabeedna waan u soo baxnay keen baanu nidhi, haddii libidka waraaqihii waanu eegnay, waxay lacagtii keen wuxuu keenay jeeg ayuu keenay haddii libidkii leeyahay. Dabeedna waxaanu aragnay anu jeedka sidii dadkii horeba u bixinayay kaashka, waxaanu nidhi war liibaan u dhac ku dhacdee kaash baa la qabanaya. Markaa runtii dabeedna waan ku celinay, waxaanu nidhi lacagta na soo raaci sida dadkuba lacagta u bixinayay, waraaqahagana la noqo haddii libidkii leeyahay. Waxaanu siinay inanka xogeynta guddida u ah Faisal ayaan u dhiibnay telefkiisa siinay anaasiye in person, waxa ku yidhi markaad soo qaado lacagta u keen ninka maxaan ku dhahay gelinka dambe Khamiista, u keen Jimcaha, u keen haddii libidkii leeyahay. Arrinku sidaas ayuu ahaa. Marka waxa weeye horta arrinkaas siduu ahaa wuxuu sheegay in aan loo diiday inuu meesha waraaqaha maxaan ku dhahay haddii libidkii leeyahay laga qabto waraaqaha, waxa loogu diiday in laga qabto lacagtii ahayd inuu bixiyey ee dabaajiga ahayd ayaa la socon lacagta laba cisho ayay ahayd inuu keeno, laakiin taa muu samayn. Markaa runtii waxaa ka muuqatay anigu markii hore daacad baan ka mooday runtii, laakiin waxaan ka fahmay maxaan ku dhahay inaanu doonayn nin maxaan ku dhahay lacag bixiya inuu daydayay in la yidhaaho maxaan ku dhahay libidkii leeyahay ka qaban mayniyo waxaa. Dabeedna waraaq caynkaas oo kale aan sameeyo maadaama uu magacaygiina ku xusay. Raggu markay isu yihiin asxaab inay wada hadlaan oo ay dee arrin aan ila ogeyn weliba guddidu ayaa ahayd, hase yeeshee waxaa ii muuqatay inuu aan ugu talagelin murashax hado, waayo qofku murashax noqonayaa waxa weeyaan sidii ay raggii ka horreeyeyba isagoo ayagoo wataan alaabtoodii keliya u imanayeen inuu yimaadaba ahayd isagoo team dhan wata. Oo aada moodaan saxaafadda hadday markay eegtaan mujtamaca daawan iyo TV gidib ugu noqda albaab kaamaru ka soo gelayay banaanka gaadhu ka degayey kabar dowladdaba socday ilaa uu soo gelayay. Dee qof doonaya inuu application dhiibaa muu soo kaxaysan saxaafad shalay to. Markii Axmed Ibraahim uu halkan yimi, Maxamed Ibraahim halkan yimi, rag dooro oo guddidaa baa joogay, anigu waan joogay, Faisal wuu joogay, Caaqil wuu joogay, Naasir Axmed Cadare wuu joogay, inteeda midna lama hadal. Halasu bal soo weydiiyo qof keliya oo intaad u tagtay jiray lacagta iga qabo oo kaa diiday ma jira baldhaha. Qof keliya uu la kulmay iyo qof uu yidhi waxa sidaa wixii layga rabay ee iga qabta oo ay isba arkeen hadduu jiro annaga dembiga qaadanayna. Arrin uu kusoo talagalay bay ahayd, gaariga dibadda kaga soo degay, idinkii qaarkiin baa la socday,
gaaridan oo wariyaha uu watay dibadda markuu soo digay buu kamarada lagu soo bilaabay marba albaab uu istaagay waa lagu sawiray lacag buu gacanta ku qabtay waa lagu sawiray uu la baxay simbal intaas uma ahayd marka mushkilad ma leh xisbiga kulmiya kaca kufka waa yaqaanaa wuu kufaa laakiin wuu kacaa kiciduuse ku dambeeya intuu kufo dhulka iskama sii yaallo waa horey waxaan idin xisbiga usoo mareeno waa marar badan bay ahaydo waaman la yaabnay imanka markaanu shir bilaabuuqa arki weyno waxaan maxayda ka si ah inuu wax naga khaldayin baan u qaadanaa laakiin markuu shirku buuq leeyahay dad wax wadaleh wax wada doonaya wax ka dhexeeyan inay joogaan baanu da dareennaa cabdijabaar maxamed xuseen telefishinka yaryal hargeysa